بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وانا أكسن داود يا الكسر دوا هذا برنامج كاني دبك هذا الغيب تن وعين نكجه هذا دونا حالي وحى ورئيسي لجوبة هي تلفزيون كوالت إنفورميشن ورئيسي قاسي وها مثل لقى قاضي مدحونا هالدولة ديجان كسوماري ده مدن مصطفى محمد عمر وحونا ورئيسي قاس أو كوبا حيل لقدا حماري جم مدحونا وكجه هذا وحياة ببضن أو كل الدوين وحنا أومهم سنة صدح قرب وحين صدح راسي قرب طبعا كلا أهايين أرمها لحريرة دولة قبلات كأما ديغان كتكريغا إيا كوحدة تي بي ألف إيادو خلاف كباني وكلا دحيو دولة دا دحيو هو قامين إيا أبي أحمد وحبو كي يرسيدو كلا قرب كلا بعض وحا وها أرمكو صاب سن بدقلية دا ديغان كسومالي دا قارهانا مركب بيلاها كلا دوان أي سخبتان إيا قابكا odayaasha dhaqanka ee dawladda deegaanka Soomaalidu ay ola falgalaan iyo waliba iyagoo maartay odayaashaasi ay dawladdu ka adeejinayso khilaafaadkaasi in ay soo afjaraan iyadana waxbu ka yiri qodobka ugu muhiimsan ee saddexaad ee madaxweynuhu uu ka hadlay oo waliba dadka qaar ay aaminsan yihiin madaxweynuhu marka uu qodobkaasi ka hadlayo qaabka uu luqadda xabashiga marka ku hadlayo uu uga hadlo iyo qaabka marka luqadda Soomaaliga uu ku hadlayo uu uga hadlo ay aad u kala duwan yihiin waa qodob la xiriira waxa la yiraahdo midnimada Ethiopia ama Ethiopian Internet madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar qodobkaasi xalay wareysigiisa qayb muhiim ah ayuu ka ahaa wareysiguna dabcan wuxuu ku baxay luqadda Axmaariga waxaanu idin soo bandhigi doonaa hadalkaasi oo qodobkaasi ka yiri iyo waxyaabaha maaragtay ku gadaaman jaamac ayaa ila jooga jaamacu xalay wareysiga dabcan والت انفورميشن باك قاعد مدحوينه لو باهي طبعا ورئيس الدمار على قاعد لكن حلا لباهي دوري يوم ركتي افرتمية دقوس عني ورئيس كان صدع علاقة ضبي عن صور شيء بقى أمهم سنة عن كوه الرين نردن كتكريج من حكير بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا هرت دمان صاحب هذا إنك لدون بالكستوى شو جنبه إن ملاقي هذه سلامته أيام لنا هاي أنت هسكتب ni horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wareysigaasi waxyaal badan buu kaga hadlay runtii inkasta oo de fahanka bini'aadamka uu kala duwan yahay de inagana luqadaas waan la inaga badiyo anigu horta waxa way igama bilownaba marka waa inaan dhahno ma aragtay warheer ninku muxuu leeyahay way warheer ninku muxuu leeyahay iyo ka muxuu ka wadaa iyo inaan maartay waxyaalaha horta dhahdahan mooyaan fahan anaga aan ka qaadanay oo gooniya ma jiro horta laakiin sidana loogu sheegay dhowr qof oo kala duwan ay noogu sheegeen afkii uu ku hadlay madaxweynuhu wixii uu ka yiri yaan horta soo qaadanayna wixii aan khaladna de maaragtay de waa goonideeda oo ku talagal maaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar badba fara badan buu kaga hadlay wuxuu ku dheeraaday oo si weyn uga hadlay waxan maaragtay la yiraahdo in deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka dhaca oo uu maartay dhowr maartay siyaabo kala duwan shaqo la'aanta iyo isku dhacyada maartay beelaha iyo ururada siyaasiga ah iyo waxyaalo maartay fara badan buu ka hadlay iyo mashaariicaha la fulinayo iyo awr wax uu yar maartay iska nooc campaign iyo iska aha marka aad fiirisay in badan oo ka mid ah hadallada madaxweynaha oo uu ku maaragtay abaal sheeganayo leeyahay waxaasan qabannay waxaasan suubinay waxaasan dhexda noo maraya shaqaalihiisaasan yeelayna xaggaasan ka shaqeelaysiinay shaqaalo intaasoo yacni boqolaal kun oo dhalinyaro ah ayaan u diyaarinaynaa inay shaqo galaan waxbaan shaqaalaysiinay qaab ma lahay ogow waa ilaa iyo maalinku yimid waxbu shaqaalaysiinayaa mashaariic buu fulinayaa meel laga fuliyay iyo cid fulisay iyo si loo fuliyayna lama yaqaano anigu markay ka yimaad oo loogu bato meelo lagu sheegay biyo xireenno oo qabaal oo kale ah ama baaldi oo kale ah iyo wax lamid a waad arkaysaa meelaha oo aan maartay u sii weyneyn iyo mashruuc lagu dhihi nus milyuun dollar baa ku baxday oo qol iyo maxaan ku dhahay barse ah iyadana waa arrin kuwa haddii mashaariic loo yaqaano way qabteen haddii kale dee waa si weyna mashaariicda la qabanayo markii intaa laga yimaado madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar qodobada ugu muhiimsan ama labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan rabnay inaan soo qaadano waa qodobkan uu kaga hadlay nimanka la yidhaahdo tikreega iyo maxaan ku dhahdaayto xaaladaha ku gadaaman deegaankooda waxaanu wada ogsoonahay tikreegu in ay noqdeen maxaan ku dhahdaa suul fara kuma tirsana oo ay yihiin maanta dee maamul gooni u taagan oo ayagu weli uun aan dhihin waan baxnay iyo waan soconaa midna aan una muuqanin haddana inay go'ayaan iyo inay meel u socdaan toona laakiin u muuqda kuwa danaynaya mar kale talada dalka Ethiopia inay maxaan ku dhahdaa ay fiinta uga baxaan eedeymo marka waxaa jirta iska joogta oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay la daba taagan yihiin kooxda TPLF oo Itoobiyaan kale oo eedeynaya
قف كله أو إثيوبيان أو أيدينية أما وحكشيجية أما أمانية لما كاس أركيميست بالله رادي سياسيين الصومالي ده أم بمرتي وحي أم نقدين بكورد للرعو تكريجي يعني حالة مركب حياله وسواقتي وحكم دها كوه تي بي لف بيري تضبي لا تنسنا أي أون لف حي كلد دجال لما يصير بيري أو أي مرتي دت كنا وحسوق يصير قولي بقى وقوع يصير إثيوبيا أنت ذاك لو مدن ماذا إثيوبيا يعني إعلان إن لا بيرو وحكويلي بيرو نص مليون ضد أه يعني مدن ماذا إثيوبيا كويلي أو أي نوجيسة تني ممكن اللي هذا تكره ماشي أنا ربع مليون كقف أنا كوينة مدن ماذا إثيوبيا هاي أنا جو أو هذا إثيوبيا نماذي كوكان عسن سيا كوكان عسن مركا سيا أسكه الله ديان كسمالة كم هو الله أنا كوكان عسن بقوله مدن ماذا إثيوبيا وحاي هذا أنا نلاقيهم بيوري أنا جو أم بيرهم بيوري أيا جبنا إثيوبيا أنت ركلا وجو أي بيوري سلا درادت نمن كانوا ونمن يو رم بمارت يعني في الناء أو سومالي نعيب إنه كتشرو أو نع سومالي ذا أو كوب بذن يهاي أيو مركا هذا الكاسي أمو قنايا أو أولي يهاي شرينا وربع مليون بين جدلين ما أنت أنا ولي يضا أو أنا جيب حتى أن كبتنا سليب وحي اللي شيء جي أو ما أنت أن أون لفنا أي صور حروتي أو محمد كل هذا أي بسته هذا نسوق جرب لقتي وإحنا جم قلنا أي نشرين استيل وحي تاريخ هم بيرديان كسومالي ذا وقع يا ayagii baabana hadda go'an oo noqday yaani maartay kuway Ethiopia inteedii kale banaanka ka jooga marka halka madaxweyne Mustafa Maxamed Umar waxa yaani muuqanaysa in uu maartay ku muujinayo in maartay to weerar uu u sii dhaxmarayo maamulka Tigray iyo kooxdooda oo uu ku shaabadeynayo maanta cidna deegan Soomaali ba go'aysaa ma jirto isagii ba laakiin wuxuu uga dhiganaya in maartay to meel uu wuxuu u sii maro marka هذا الكاس وحكم وشيء إن ومارته يعني قوميات تكرهها واستعماله قوة ذلك إثيوبيا أنت سكر الدولة يا إني كجو أن ومحامك إلى هذا أي واجب تهاي مدن تهاي إن لا راح حساب تمو لجهر تروحوا إن اللو هذا يقصدو كدبنا سندولة سيدي سومالي ذا أكره لجو سندولة يو أو لجو خصبو إثيوبيا لماذا أولي بقى سيدي حبت كنين أيقول لقان طب نوع عصو دقي ماذا حوينه مركب حاد مدا إنه هذا الكاسين قريب كي هاي هذا الذي أن كفير سجل هاي السياسيين تو سوماليدو أي إن دولة بقى أي هو ذا أمرنا ين محمد هذا تو كوه تي بي ما إنه ما إنه لا كرباشية ما مدنا ما مدنا ما اسمه بهاي النبض ها ما إنك حتى اسمه بهاي النبض بقرص أنا كده بس سوين ما يا تي بي ألف يوتيوب يعني ولا بعرف كلا قارنة دي تي بي لكن وحين ندي بي تي بي ألف تدوي لا تنسى هاي هذا يعني ندي بهاي هذا مكون محمد حرير نو جوجل يبكي كواسو إنه وهايان، أم بكون وان وهايان، وليبك كواسو وحواها، لما بهالبل لما اللي بحكي ما رتي، كا خلينا كقصنا ما ناين، آه، أدنى الناس يقولون إنه كقصنا، أذو الدولة كقصو، أما أذو كل جا كقصو، لكن ضد كله أوسي مرن، وضعيف نيوم وقت نعرف إنه دشينا دين كله أوسي مرتو، كريه هدي له دي له يو، أم دحين مستف ودي له يو، لو بيجي تكشين لو بيجي تبغى كده كريه تبغى قوود له تكشين جاله، زاد، ها. دبقة أقول نر نر تكشي يقوليها أقول قرحة بدن تكلها بس كله مركب حاوي يعني روسا بس بيني إنه مارتي حوجا مارتي نينا تكلها وما كذا واحد وسياسة ويان فرصة معه تكلها نيكي وكذا مال أنا قوليها كلها إنه ديان كسو ما هذا أو ويريه اللي حبور بيدقيهين قبر دهري دقيهين تكشي دقيهين سراكيش عيدا كي كوتشان كوا مارتي جديد كودي بكشة قيستا ويتشوجا نيكي رادينا يمال ديان ك مال كلا أو يجي أحمر أو أي كأنه ليهين إثيوبيا أو أن كاهن ديان كسو ما هذا iy deegaamadooda ma jiro mid walba wuxuu ku soo aruray deegaanka Soomaalida iyo deegaankooda iyaga iyo xamar waa meesha kaliya kulmisa weeyaan marka ninkii u jeeda ee Tigray eriyanaya guriyahan dareere ciqciga ay digayeen ha loogu galo halka birta ha laga asmo laakiin maxaan ku dhahay tu wixii iska yar siyaasadaho layno tusay inaan inagu cadawgooda koobaad nahay oo aan cabnahay waa run waa nacabnahay cadawbay nooyihiin cadawbaan u nahay isuma tureyno laakiin markii ay taas gaadho maxaan ku dhahay to anaga iyaga ay noqotaa la arko shalay Ethiopia noo adeegsanayeen maantana maxaan ku dhahay to iyagiiba Ethiopia ay shalay noo adeegsanayeen yaa banaanka maartay iska dhigay oo ka jooga hadayno marka Ethiopia u raacayno waa saxib Ethiopia hanoo hormarto laakiin anoo kaliyana todobaatankii qoomiyadood ee kale dib ayna u geysanin qoomiyadaha Ethiopia waa inoo geysteen oo waa jira laakiin Ethiopia dhan way dhibayeen sida daraadeed saf ballaaran ha laga galo oo hal isugu tago hadii kale anaga iyaga waxaan ugu kala maqan anaga kala goosanayna oo si maray maayna maxaa anaga af dad kale ku hadlayna
أف أمد كلا كوال لنا أنا أف كي حبشة كوال لنا أنا أف كي ورمضة كوال لنا أنا كي جنبلا كوال لنا ما يلقوا من هني إن ما رتاعت ولا يلا سيدا هذا سيدا هذا إن النجو ماركت أن أدنى وحي أن كب جوسن كرني وحي أن يلك ربا أن يلا إنك سدود ماركت وحي تجا أو نبا أي ده هذيل إنه هلا كلا جوست أي دي بدنتها وامد وامد داس دي كلام حياة واي أنكو صن غنا أرنتن لباد وحياة هيد قلب كنورنا يا deegaanka Soomaalidu xuquuqdiisu raadinaya ha nidaa waa anoo hadda xuquuq aan raadsanayno oo naga maqan ba ma garanayay waxaanu dhawaan haysanaa mug waxaan naga maqan ma jiraan xuquuqdi iyo xaqi aan Itoobiya ka raadinayno had kala jeeda wixii naga maqnaa waa Soomaaliyeen ahay oo muxuu tii waxaan ku qancanay siyaasiyiinta iyo madaxdeena shalay in dhihi jiray xuquuq baan haysanaa sadaana ma laha wax naga maqan ma laha yaayney tii on laf iyo DGS ba hawa naga maqan ma Itoobiya mar hadaan nabad ku joogno oo waxaan ku ilaahday nabad inay dhalaa yaa deegaanka Soomaalidana waa nabad oo cid la dilahay ma leeyahay madaxweyne Mustafa ayno sheegay waana runtii cid la dilahay sagoon isxireeyay ma cid ilaahay ma xariiq hadii waa guriyaha maxaa loo dhisay riya ilaahay yaqaan way okay gaza gudub marka bal qodobkan madaxweynuhu qaab uga hadlaalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu ka hadlay hadii ba xuquuq ay naga maqan tahay oo wax naga maqan yihiin oo aanu raadsanayno waxaan u raadsanaynaa xuquuqda nada si Itoobiyaanima ah xuquuqda iyo waxa naga maqan ee aan Itoobiya ka raadsanaynaa anaga deegaanka Soomaalida oo Itoobiyaana ayaan ka raadsanaynaa marka aan xuquuqda raadsanaynaa xuquuqda aan raadsanayno waa in ay noqotaa mid aan midnimada iyo wada jirka Itoobiya waxba u dhimeynin ee xoojinaysa xuquuq kasta oo aan raadsanayno oo midnimada iyo wada jirka Itoobiya wax u dhimaysa hanaga maqnaatay meesheeda u dhaafimayn marka ilaalinta midnimada iyo wada jirka Itoobiya waa mid muqaddasa oo aan diyaar u nahay xuquuq kasta iyo xaq kasta inaan ku weyno marka sidaa daraadeed wax naga maqanba maba jiraanba hadaan waayno waxaan ku waayno midnimada Itoobiya hanaga maqnaada muxuu yahay marka wax lagu waayay midnimada Itoobiya ta madaxweynaha la weydiin waxa garanaya anuu wixii xuquuq ah anuu waxaan taagnaa xuquuq banaga ma maqnaa waxaan naga waan haylaayo Soomaali xuquuqda aan ku waayeen xuquuqda midnimada Itoobiya wax u dhimaysa hanaga maqnaad Soomaali dhihin de waxa waa naga maqan naga maqan inta Soomaali ku yiruuli yaa ma kamaan na maqal laakiin afka gaalada ku yiri marka xuquuqdaas uu madaxweynuhu sheegay hadii midnimada Itoobiya ay wax u dhimaayso in maxaanku ilaahdaayto ay ka maqnaanayso hadaba naga maqan waan haysanaa midnimada Itoobiya maxay tahay tiwa un wada jirka Itoobiya iyo midnimadeeda inay hal ahaato Itoobiya hal macnaheedu waligeed inay iska lagu weyn qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya meesha in laga saaro kan maxaan ku dhahdaa 40aad isagana meesha in laga saaro ee xuquuqaha qoomiyadka sheegay kan gooniistaaga sheegay isagana in meesha laga saaro labada qodob in duub loo tuuro Itoobiya inay noqoto halkaas ayr xayle uu imaado xaylahaas uu xukumo waa sidaa weey sidii madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay inta aan weeyaan wax kale oo kasti badan maaha awr hore wuxuu aaminsanaa yani in wax la yiraahdo in Itoobiya maareeytay madaxweynaha horta kolba wuxuu rabuu aaminaa saacad walba laba saacado isku xidhan waxa ma aaminsanaa isku wax ma aaminsanaa sideed fiidnimada hadda u timaado madaxweyne Mustafa Maxamed Umar waa wadani balaaya ka dhacday oo qeyraysan oo maxaan ku ilaahdaa ay tubul weyn wato oo Soomaalinimada safka hore kaga jira laba saac iyo badh hadda ma 30 daqiiqo kadibna soo Itoobiyaana waxa uu imaanay maxaan ku ilaahdaa in maxaa beeraha falanayo oo Itoobiyaanimada la guuleeyay ku hayay saddex saac markaad imaatana waa oromo caadiya sideedii wuxuu wataa bahalka golxabtiiba soo qaadan marka madaxweynuhu wax fara badan weeyaan adaa yiri ma hadda waxaan ka aragnaa sheegaynaa moogta ay anigu waa inuu Mustafa Maxamed Cumar yahay waana qaanaa waxaan ka hadlayaa siyaasadda iyo maaragtay si qaabka siyaasaddiisa maaragtay tirada badan weli gambeelle iyo waxaan la matelin iska dhigin iyo bilishaangulka iyo weli ismuuna ekeysiina laakiin inta kale lagu soo ekeysiya hadda haddu goolka axmaarato maryahoodii buu xidhan wuxoodii buu qaadan isagoo axmaaraha maxaan ku ilaahdaayto de axmaarku hadduu deegaanka Soomaalida yimaado Soomaarihii deegaanka Soomaalida ma qaadanay xaqiiqeyna dani walba isagoo wixii si watu yimaada kana noqdaa manamaki dhagaxyaanti ay lahaayeen waxaan dhagax dhigaynaa meesha la yiraahdo meesha maxay ahayd wixii maalinka dhigtay dhagax dhigayeen isha madaxaf waxa madaxafka waxaan nooga dhagaxaanta kasoo qaatay maxaa magaalooyinkooda madaxweynaha axmaaradu dhagaxay uu kasoo qaatay baxardaar yuu la yimid
كان أرامض أداما كوكا سوقاتي بوليمي كي غمبالوه كوكا سوقاتي غمبالو ليمي كي مذ ولا بقى نجح وماشي سكا سوقاتي بوليمي مرها سايد كتير وانكو درسانا إيدها ديانك سوماري دانكو درسانا نقول وانا وحي سيبوت مريه سيئة وحي سيبوت بداحي المصطفى إن إلهي مركي يفرماتشنا مركي ماشا تغان وبعد اسكا تورا يغو أبي باسونا في الكاية غانا موقت هاي ركا هذا يسكب على ملحوظ المصطفى مركا وحاوي وحالته وحي نوشا كل دي ون عرقتي دي سيساقب وعرقتيها وآمسيها متكم دويان ما تاكل قد ما أمسنا تاكل قد ما أمسنا وعرقتياش وآمسيها بكمتها هاي إن محانكو إلى هدايته waxaan kula xuquuq da Ethiopia deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay inay ka horreeyso midnimada iyo wada jirka iyo maxaan ku idhaahdaa ito wada noolaanshaha qoomiyadaha Ethiopia hal qoomiyada ama hal madaxweyne oo aan ka ahayn madaxweynaha axmaarada oo fikrada aaminsan iyo Mustafa oo soo raacmayna ma jiro aad baa maasan tahay way daawada yar balintaan ku joojinno kullayba wareysigaas qodobka ugu muhiimsana ku jiray waa qodobkan oranaya maaragtay deegaanka Soomaalidu haddaan nahay deegaanka Soomaalida waxaanu raadsanaynaa xuquuq kasta oo aan leenahay taas macnaheeduna hadii xuquuqdaas aan raadsanayno ay midnimada Ethiopia wax u dhimayso waan ka tanaasulaynaa isla markaasina ma doonayno inaan raadsano wixii midnimada Ethiopia waafaqsan iyo wadajirka Ethiopia ayaanu raadsanaynaa dabcan nin Ethiopiana oo Ethiopia dabcan ka tirsan oo Ethiopia maaragtay soo magacaabatay waa hadal aan laga filanayo oo iska caadi ah laakiin dhanka kale marka la yiraado madaxweynuhu marka uu dadka Soomaaliyeed la hadlayo ee luqadda afka Soomaaliga uu ku hadlayo kamid maaha ereyadu adigsaday ereygaasi waxaana inta badan waxa kale uu yiraahdaa inuu yiraado Soomaalinimadu ha waarto oo Soomaali baan nahay maaragtay Soomaalinimada ku faaneyna Soomaalinimada deeqda waxyaabahaas inta badan madaxweynaha marka uu luqadda Soomaaliga ku hadlayo looga bartay maxaad ku darnay waxaan dhihilaa yani ereygaasi wuxuu xitaa yani jibinaya dastuurka Ethiopia هذا الوها يستكريه وإنه تبيين ساسو كو تبيين بالدستور كي توبيين سببتو قدب كسودونية السقالات وحو عدينا يا إنه يسن مدنودة إتوبيين مقدس آهين عم واجب آيسان هاين او قوميات دي ربطي اي كو قانع دا اي حق أولي هذا هاي إتوبيين انت يذكر إنه كقو أضو يضو او مرأي سالدستور كي دالك إتوبيين قدب كأفرتنات إيسال الدستور كي توبيين mid ka mid ah farqadihiisa iyaduna waxay qoreysaan jacaylaha farqada afraad inay tahay qoomiyad kasta waxay xaq u leedahay xuquuq in ay xuquuqda xuquuq kasta oo kaga maqan dalka Ethiopia inay raadsato iyadoo aan cidna u sii marayna cidna aan ku tixgelinayna waxna maxaan ku idhaahdaa ito aan maartay meelo kale u sii marmarayna marka laba qodobba marka la fiiriyo waa waajibiye madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar marka madaxweynaha waxaan dhihi lahayn lagu la xisaabtamo waxa gudubka dastuurka dalka Ethiopia way waa maasan tahay waa xisaabtaasi fulxilli kala hanqoto waa yahay daawadayaal bal intaan ku joojino barnaamijkan aan kaga hadlaynay wareysigaasi xalay la baahiyay ee laga qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee ka qaaday shabakada lagu magacaabo Walta Information dabcan aan filayo inay maamusho dowladda Ethiopia tan iyo kulan dambe nabadgelyo.